مظاهرات بلاران او ساكا ارور يدي هوري قلقلي مقالدة بربري حرونتو قبل كساحل تدوينا دو تربضان او كميدا بلشدة كدغان مقالدة بربرا ايا ساكا ارور يدي هوري سوكو صباحي مظاهرات سلمية او اي كاقصو هور جيدان وريجين تا وكالدة ليدك بربرا او اي حكومة دربتو ان لغو وريجي او وكالدة شركات ايليهين داد شعباهي او لغو مقعابو تاي انرجي dadka mudaharaad ay u badnaa dhalinyaro isugu jirta rag iyo haween ayaa waxay jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Barbara ku gubeen taayiro isla markaana ay xireen wadooyinkaasi waxana mudaharaadkani oo soconayay muddo dhowr saacadood ah ay dadkani gadoonsan ka bilaabeen xarunta wakaaladda leedka Barbara horteeda iyagoona mudaharaadkani sidoo kale ka hor dhigay xarumaha dawladda sida xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xarumo kale oo aad u tiro badan mudaharaadayaashan ayaa ku dhawaaqay halku dhigiyay ay ku diidayaan isla markaana ay kaga soo horjeedaan in wakaaladda leedka Barbara lagu wareejiyo shirkad gaar loo leeyahay qaar ka mid ah mudaharaadayaashan oo aanu kula kulanay qayb ka mid ah meelaha ay ku mudaharaadayeen ayaa waxay warbaahinta kula hadleen sida tan haddaan nahay gobolka Saaxil waxaanu leenahay warshada sidii hore hadii aan lagu soo celinay anagu ma rabno aanu leenahay ma rabno aanu leenahay dulka ayaga iyo dawladda ay noloo daayo warshadeeda oo sida ay awl banoo hayda nooha maanta halkan Barbara waxa ka socda mudaharaad ah in la wareejinayo la wareejinayo aan leedkii la wareejinayo baa la sheegsheegaya waxaan leenahay dawladda Soomaaliland hadii la wareejinayo leedka TV-ga qaranka aniga la igu wareejiyo marka yeeli mayno dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Saaxil oo tan iyo ilaa saaka ku hawlanaa sida u dejin lahaayeen mudaharaadayaashani ayaa waxay mudaharaadkaasi kadib shir jaraa'id ay warbaahinta si wadajir ah ugu qabteen kaga hadleen mudaharaadkan iyo waxyaabaha sababay iyagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa hadaladoodii ka mid ahaa inamadu waa inamada ay yar waa laga dambeeyay hawshan waa laga dambeeyay runtii ka hortagi maayo ciddii ka dambeysana puliisku iyaga baarista ku haya iyagaa ku daba jira insha allahu tacaala marka ay soo urtana way wax walba consequence-kaaga marka la helo waxa weeyaan waxaan rajaynayaa in si fiican aanu uga wadbogan doono sababtoo ah dowladda haddii wax wareejisay ta waxa weeyaan waa gooni haddii deegaan ka hadlay waa gooni asbaab allah asbaab loo yidhaahaa imika mudaharaad la sameeyo ama mudaharaad baa la sameynayaa amba caruur yar loo soo abaabulaa runtii maay ool sababtoo ah dowladda wax ka sugay sharciyadii waa la wareejiyaa la yidhi rag baa la keenay odayaalo la yidhi waa gudigii raggii way galeen warshadii way joogeen ha joogeen haddana sharciyadii baan dhowreyno sugay anigoo barsaabkii ah dee weli si rasmiya marka la wareejinayo dee ninka wareejinaya maadaama gobolka ku taalo waa aniga anaa mas-uuliyadeeda leh qof iska yimid meel ma geyn karo ma oran karo fariista cidda wareejinaysa mas-uuliyadeeda leh waa aniga anaa waxa sugayay amarkii iyo sharciyadii baashaas aan ku wareejinaynay shaqaalaha hadday tahay warshadda hadday tahay golaha deegaanku waxaan uga jawaab weynay waxay deegaanku waxbay sheegteen waa tusaaleeyeen markii dambena mudaharaadku yara fiday taayiro waa la shiday laakiinse wax khasaare ah oo ma taqaanay hay-adaha ama soo gaari ma jiraa kaliya dadku waxay u geysteen saddex askari dhaawac bay u geysteen baabuurka gudoomiyaha gobolkana muraayada ay ka jabiyeen baabuurka taliya saldhiga wada jirna muraayad bay ka jabiyeen baabuur ni shicib leeyahayna muraayad bay ka jabiyeen haba yaraatee wax dadweynaha shacabka loo geysta khasaare ma jira ciidanku waxa weeye dadweynaha way dhowrayaan laakiinse dadweynuhu dhowri maayo ciidanka ciidamada ammaanka gobolka Saaxil oo iyaguna isku dayay inay joojiyaan mudaharaadkani ayaa waxaad gudaha magaalada Barbara ka maqlaysay rasaas aad u tiro badan oo ciidamada ammaanku ay ku ridayeen shacabkani mudaharaadayay way
ما تشيران خسارة دمشا وكدا عي مدهارات كني بل سيدو نو حقيجي تليا قيبتا بليسك قبل كساحل اي داوعي سد حسكري وكمي دا عيدن كبوليسك قبلكو ما نتشيران واحد داوعا وصو قاري دادكي مدهارات يي بل سواحا حبسيق اللو تحابي ان كبادان طبان قوف وكمي دا دادكي مدهارات كديقا يي خالد حسن نور اي والبا سكريا عبد عابي تلفشا كمدحب بناني بلشا تيفي مغالدة بربراء.